magacaygu waa Ukaash Sheikh Maxamed een ahna wari madax bannaan ee ka shaqeeyo een Nairobi een tani waa noloshayda dhabta ah iyo oo ku saabsan een xaqiiqada markii laga hadlo nolol adag oo aad u adag ee ma taqaanay oo iga soo maray een markii aan bilaabay hayaanka waxbarashada iyo een xilligan hadda aan joogno isbeddelkii ma taqaanay aan sameeyay ayay ma taqaanay iyo ku saabsan tahay aniga waxaan ku soo barbaaray een meel tuulo ah een kadibna ma aanan helin muxuu aha een de school ama ma taqaanay madrasa een lagu barto een maadiga iyo diiniga intaba een markii daadeedu inta hore haaska heen de xoola raa een beeraha iska falan jirnay markii aan daadeedu ay ahayd 10 sano yaa waxaan go'day in ma taqaanay aysan nolosha sidan ku socoto in aysan yaan fikirin een markaas waxaan ku aasaday in aan ka tago halkii aan joogay aniga oo ma taqaanay baadi goobayo san ku heli lahaa een ama u siyaasan lahaa cilmi een ilaahay mahdi waxa ii suurta gashay arinta ay ahayd in aan ka dhabeeyo een aabahay baan u sheegay oo aan ku yiri aabo een kulli hadda quraanka meel fiican maan ka maraya een laakiin intaas in ka badan baan ma taqaanayaan doonayaa een meesha uu soo kacay hadda aan wax ka baran karana waa magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo markaasi aan arkay in ay tahay hoyga diinta aabo waa ii ogolaaday waa soo baxay magaalada imid anigana markaas da'deeda marka ayad ah aan imaanayo 12 sano ayaan jiray soo socodkayga aan soo baxayna waxay ugu qufulnaa markaan imaanayay magaalada in ay jiraan ama aan maqli jirayba wax la yiraahdo xirow oo markii qofka uu imaaday masaajidka in dad ay kafaalo qaadaan oo ay geeyaan maxaa guryahooda si cunta uu matqana uga cuno wixii jeefna matqana uu masaajidka iyo meeshi marka ayada ah ku haboon xataa dugsi dhexaysa noqotay inuu iska seexdo marka taas ama taqanayaan maqli jiray tii ay lahayd ama taqanayaan kaga dhabeeyay oo aan soo baxay aan magaalada imid kadib gabar walaashay iga weyn laakiin iyada lafteeda markaas iyada xilliga ayada lagu jiray aan waxba igu dhaamin yaa iyada lafteeda magaalada markaas iyada joogtan u imid marka waxaa suurtagal noqon weyday marka in aan helo meel aan seexdo in aan helo meel aan cunto ka cuno wixii dhan matana way iska adkaadeen waana ilmo yar waad garan kartaa meel aan u noqon karo malahan meel aan xataa reerka aan kala hadlo malahan oo hadda taleefanadan meel kasta ma taqaan adduunka hadda la isticmaalay ma jirin waxaa jiri jiray taar bax la yiraahdo oo dadka lagula hadlo oo la isticmaali jiray marka taar kale dee lacag buu ma taqaan u baahan yahay meel uu ku yaalana marka ayad ah magaalada kaman garanayn adiga murugo iyo rafaad fara badan bay ma taqaan arrinta ayad hadii ahayd waxyaalaha ugu darnaa markaan soo xasuusto waxaa ka mid ahaa markii oo habeenkii markii la gaaro jiifka waxaa sameynaysaa Garis ninkii arkayba arkay Waqooyi Bari kanacada ma taqaanay aad ugu badan kuleelkan waa zaa'id muxuu ahaa 41-42 degree ma taqaanay uu gaarayaa 40 marka kuleel zaa'id baa ma taqaanay ka jiro kanacadii iyada xad ma lahan meel aad ku seexato ma taqaanay ma lahan markii aad seexato waxaa ma taqaanay suuqa imaanaysa wax alle iyo wax kaneeco oo meesha joogtay maadaama dadka kale laga yaabo in ay helayaan muxuu ahaa dee shindarawa ay ka xirtaan adiga shindara maysatid ma haysatid muxuu ahaa joodari waxaan shidan jirnay marka aniga yar kale oo saaxiib ahayn yaa maxaa la yiraa mosquito oo kanacada lagu talgalay qiiq badan oo uri oo qofkii hargab hayo ama lamoniyaba qabo iyo muxuuha iyo neefta wixii lamid ah aad ay u dhibeyso dhici karta in neefta ku dhegto uu dhinto laga yaabo marka xaaladaasi marka habeenkii markii aad seexato haddii hurdada ma waxin kartid waa inaad seexataad ku khasbantahay
markii aad seexatay ayadoo kanaad ku cunayso yaa arkaysa ayadoo kugu dagtay markaas aad soo kacay markaas soo kacday dir fariisan waa isru rugufi waa rugufi waa rugufi markaa hadana hurdaa hadan qowma dhici iyadoo sida ay tahay baad kacaysa salaad subax baad tukan kadib dugsiga ma taqanay aadaysa dugsiga ma taqanay aad jiray markii dugsiga aan aado maanan heli jirin ka ayada markii kugu daran xilada u daran waxa weeye waxa arkaysa caruur kula fil ah oo ma taqana markii dugsiga laga baxo quraacada doonayo inta soo quraacdaan canjeelada iyo street gacmaha kula ku imaanayo adigana ma taqanay aadan helin xataa koob shaah markaa ayada meel aad ka cabto waa iska joogi haddaad biicad ah heshaa alxamdulillah iska cabaysaa duhurkii baadan la gaari masaajidka markii lagu tukado yaa waxaad samaynaysaa marka waxaan sugu jirnay in ma taqanay la helo welimo wax loo yaqaana ama meel aroos ka jiro ama meel qur-aan laga soo akhrinayo taasi yaa mataqaana keliya yaa la mamiciin bidi jiray markii taasi aada heshana idan caqabad kale yaa mataqaana kala kulmi jirnay oo ah maadaama caloosha ay u baratay gaajo fara badan oo habeenkii aada casheynaynin aada quraacanaynin qadada maanta ku gambin inaa casha mar hesha lagamaa mar quraacaad hesho marba si xaalada iska adag tahay yaa markii aada cuntadii aada cunto oo dheregto calooshii ma hayn karta marka markaas markii wax kusoo qabanay marka matag waad matagi wixii marka markii wixii aad la qabsato marka dambe heer waxaad gaari marka xataa muxuu ahaa cuntada qaybtii aad matagi lahayd iyo qaybti kale xataa aad kala kahidiso jirkan arkaysaan bini-aadanka ilaahay suu sameeyey wax kasta la qabsi buu leeyahay wax kasta la qabsi buu leeyahay iyo hab loogu talagalay markaad qayb aad matagto ood reebanaysaa inta kale marka inta kalead reebanaysaa marka annaga markaa rafaadka iyo dhibkaas marka aan marayo anigoo mataqana aada u daayar waxaa mataqana u kalifayoon lahaa mustaqbal fog baa mataqana ayaan lahaa maxaan lahaa reerkaayaga mataqana wax ka bedeshid mustaqbalkooda iyo caruurta dambe kaa dambeeyo iyo aniga lafteedaba inaan wax badan mataqana aan iska bedelo ilaahay mahadi markii dambe rafaadkaasaa mataqana ayaan ku waday xilli waxaa aa jira tuushan iskuul madraso yaan isku dhex waday qur-aankii baa mataqana ayaan dhameeyey marka ayada eh markaan dhameeyey oo waxbarashadii kalela mataqana igan aan nis aan galo yaa waxaan sameeyey marka dugsigii yaa waxaa laga dhigay kabiir qofka macalinka gacan yaraha u ah soomaaliya kabiir bay u taqanaa inta badan kii baa mataqana ayaan u noqday markaasaa waxaa lii qoray lacag la yiraahdo $100 ama $1 yaan markaas yaan qaadanayay taasi oo markaa ayda nolosheeda wax badan mataqana ay ka bedeshay markii 2 bil aan meelaha aan qaatay yaan joodari iyo shandarabo iyo waxaama soo qaatay kadib mataqana haddana waxaan sameeyey in oo guri mataqana gooni ah mataqana aniga 2 kale aan isla degno kiradii mataqana isla baxsano markaas ayd $150 kenya ama $1 iyo bar sidaa mataqana iyo xaaladu iyo ahayd waxbarashada mataqana aan u watay adii muddo kadib haddana dugsigii macalinkii hayay baa mataqana ka tegay nin aniga mataqana ayaa macalin toos ah ka noqday oo caruurtii mataqana gacanta ku dhigay laakiin nin baa iska lahaa oo meesha iga weynaa kadib waxaa dhacday marka in aniga dugsiga aan macalin ka noqdo lacag $5 ah ama $500 yaa mataqana lii qoray taasi oo marka wax badan ii sahashay in aan mataqana aan qabsado kutubtii inaan kusoo gato buugtii mataqana aan soo gato wax kastoo markaan u baahanahay in mataqana tasiilaad inaan makhaayad intaan biil intaan u fuulo bishii aan mataqana iska bixin karo wixii aan isticmaalo waayo wixii la isticmaalaya mataqana aada u yaraa koobka shaha 5 shilin mataqana ayaa la gadi jiray marka iyada muxuu ahaa jabaatiga asagoo maraqaysan 5 shilin buu ahaa marka haddii maanta aad mataqana 1 jabaati 1 shaha haddaad hesho waxaa joogtaa markaa ayada alxamdulilah qof qadeeyey oo casheeyey oo quracday yaad lamid tahay alxamdulilah arrintayda ahayd marka kadib haddana dugsigii mataqana waa sii weynaaday macalin baaki aan kasii noqday kadib xaafadaha mataqana baaki bilaabay nooloshii way isfurfurtay alxamdulilah kadib madrasea mataqana ayaa iyadana yaan ka takhalusoo dhameeyey ilaa mataqana galaaska 4-tobnaad 2-tobnaad ilaa heer jaamacad baan kadibyaan bilaabay iskuulkii isaga 8-kii mataqana ayaan ku joojiyey kadib marka waxaan usoo wareegay in aan mataqana aan ka meel keeno qaybta mataqana IT-ga ah waxaan u wareegay magaalada Mombasa dalkan Kenya
halkaasi oo mataqanayaan IT-ga barashisa mataqanayaan ka bilaabay een muddo hal sano ah ayaan mataqanay arinta ayda mataqanayaan waday een wax badan baan mataqanay iga qabsomay een ha u badnaada dhanka een kombiyuutarada iyo waxa lamid ah een kadib een waxaan mataqanay aan qorsheeyay in dalka aan ka baxo een aan mataqanay aan South Africa iyo dhulkaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku sheegeen in mataqanay een kharash iyo lacag far badan in laga sameeyo een buufiskaas ama taqaanay dhalinyaro badan iga sheekeeyeen ee dheen hadii halkaas aad tagto een wax badan ba ma taqaanay noloshaada ayaa iska bedeli karo ee halka iyada ah ma taqaanay qabo aniga iyo laba inaan oo kala meeshan iska raacnay ee waxaan marnay Tanzania ee wax dhib kuma arkay alxamdulillaah ee maadaama anaga aan wadanay ee passport ee maaha Kenya een kadib hadan waxaan u gudubnay Zambia oo ila afar habeen ma taqaanay aan barinay een dhowr magaalo ma taqaanay ida lafteeda aan ka marnay oo xataa aan iska dilacays aan u tagenay sida magaalada caasimadda Lusaka Indola oo ku xigeenkeeda een kadib waxaan u sii gudubnay dhankaas iyo Mozambique ee markii aan tagnay Mozambique ba ma taqaanay waxaan soo tagashay in dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaas joogay ee nagu yiraahdaan een halka u socotaan halkan ba ka fiican een hadii la ma taqaanay dhanka kharashka amniga iyo ma taqaanay wax walba marka halkan ku geedi gaabsada arinta ay ahayd ma taqaanayaan sameeynay halkii ma taqaanayaan shaqo aan ka bilaawnay muddo hal sano ah markii aan shaqeynaynay waxaan u suurta gashay Ilaahay fadligi in halkii ay ahayd aan maqaayad aan ka sameeyno inaga ma taqaanay aan mas'uul aan ka nahay laakiin dad dunka ma si sabab laguma waaro marna waa lagu dhiyey marna laga qaadi een muddo yar kadibna wadanka doorasho ayaa ka dhacday een xisbigi horey u sii heysan jiray een xilliga siyaasad barre ahaa iyo xisbi kale oo cusub ayaa isku dhacay taasii oo keentay in dadkii foreignaag ahaa in si gooni ah loo ugaarsado een xisbigi kala ku guuleystay laakiin waxa ku shubtay xisbigi ma taqana meesha talada heysan jiray oo jira ana ku guuleystay doodba ka dhacday meeshii marka inaga dadkii markaas iska soo hayaamay oo ka soo tagay ayaa ma taqana kamid ahaa markaas waxay 2016kii bisha 9aad yaan ku soo noqday dalka Kenya halkaasii oo aan mar kale aan dib uga bilaabay in maxuu hadan aan wax ganacsi uun hadan aan bilaabo kama daalin rajada aan ka qabay nolosha waan bilaabay oo waxaan bilaabay markaas ganacsi Soomaalidu aad ma taqaanay aysan u aqoonin qof ugu horeeyayna ma taqaanay aan ahaa ganacsi aan sameeyay maadaama ka dambe hadda dad badan oo fara badan ma taqaan ay sameeyaan waxaan sameeyay cabitaano kala duwan juice iyo fruit iyo waxaan sameeyay qudaarta oo isku daweynayo sida gaaska ma taqaan wax qudaarta lagu daweeyo muxuu aha fishinka iyo adiga cudurro fara badan alxamdulillaah kadib 2017kii bisha 2aad baan waxaan bilaabay barashada saxaafadda labada kun 2017kii bishii kooxda tabnaadna waan ku shaqo bilaabay oo waxaan ahaa reporter STN gaama taqanayaan ka ahaa waxaan kala u qabilsanaa qaybta social media isla markaasi hadana waxaan sameeyay channel YouTube oo aniga aan leeyahay oo liirado Bidan Media waxaan sameeyay inaan ma taqanay aan raadiyo ciladaha hadii ma taqana Facebook YouTube ka ciladaha ku imaadaan qaab loo cilad bixin lahaa taasi oo in badan oo kamid ah ma taqanay aan ku guuleystay isla muddo yar kadibna waxaa ii suurta gashay dadana ma taqanay in aan u wareego TV ka RTN halkaasii oo ma taqanay aan reporter iyo aan ka ahaa social media idana kadib hadda waxaa ii suurta gashay in ma taqanay halkan aan hambalyeen uga diraya oo ii suurta galiyay Khadar Maxamed Cabdullaahi oo ma taqanay igu dhiri geliyay in aan noqdo muxuu ahaa farsamayaqaanka TV-ga kadibna halkaas aan farsamayaqaan aan ka noqday oo muddo ilaa muxuu ahaa sanad iyo wax aan ma taqaan qaybta farsamada aan qaabilsanaa ani ahaan ka farsamahan waxaan haystaa sanitizer baa halkan i taalo kadibna waxaan ma taqaanay aan sameeyay si midaysan aan u sameeynay aniga niman saaxiibaday TV inagu ma taqanay aan leenahay oo hadda dhawaan insha Allah rajaynayna in xataa satellite-ka inuu soo galo oo hadda sheerar badan ma taqanay la iibinayo kaasi oo magacaan uga dhignay Minimo TV kulli qofkii arkay uu arkaa Facebook iyo YouTube-ka active ma taqanay uu ka yahay aniga channel-keygan ba hadda ma taqanaya gooni
een waxa kale oo ii suurta gashay in dhalinyar badan oo Soomaaliyeed in aan mataqana ka caawiyo een qaabkay oo shaqaysan lahaayeen online-ka u badnaado een YouTube-ka iyo Facebook page in badan mataqanayaan ka caawiyay een ku dhawaad hadda dhalinyarada mataqana een tacaamulka tooska ah aan leenahay ee bil kasta mataqana een lacag ka qaata YouTube-ka ilaa 100 qof mataqana ay gaarayaan inta kale ee mataqana intan ka caawiyay igana mataqana hadda magaalada ku jirana igana xisaab ma lahan een cilad kasto oo YouTube ku timaadana way ila soo raadsadaan een waxaan ku faraxsanahay in aan noqday een qofkii koowaad ama labaad la dhigi karo een Soomaali ah ee Nairobi ee hadana mataqana cilad bixinta YouTube ka ah in aan noqday yaan mataqana aad aan u faraxsanahay waxa aniga aan isku amaanayna ma ahan ee waa wax mataqana aan ka arkay bulshadeeda oo wax kasto oo soo halaabo een igula soo noqdo oo yiraahdo waxa sanaga halaabay anigana arinta ayada ah aan u sameeyay tabaruc ah madam aan ogahay dhibaatooyinka iyo rafaadkii aniga ama taqaanay marka ay aan soo maray aan diidanahay in ma taqaanay qof kale oo Soomaali ah in asagana in uu soo maro taasa waxa uu ka leeftay marka qof kasta in online kan asaga ah in uu lacag ka sameeyo biilkiisa ku bisha caruur ama asaga ma taqaanay noloshiisa ku dabaro taasa marka waxa ii horseeday in dhalinyar badan aan mustaqbalkooda wax badan ma taqaanay aan ka bedelo dhalinyar badan waxa jirta ma taqaanay arinta ayada intan ka caawiyay maanta reer leh oo ma taqaanay degan oo bil kastana ku xisaabtamayo wixii ma taqaanay YouTube ka oo soo bixi lahaa maalinkii wax yar cilad ah dareemaan ma taqaanay qofka kaliye ay ku soo ordayaan aniga aan ahay Ilaahay ma taqaanay wax la wadiisa laakiin aniga ma taqaanay xirfada iga dayd Ilaahay ma taqaanay ii saalay een iga mana ahan amaan xaqad ma ahan waxaan ka hadlayo wax ma taqaanay in reality ah een qofka markii si sabab uu soo jabo oo dhibaato fara badan uu soo maro een waxa u suurta gali in dadka ka dambeeyay asaga ma taqaanay in uu caawiyo een waxaad arkaysaa dad kula mid ah oo arinta ayada ay sidan oo kale ayna soo jabay laakiin maanta nolosha een heer wanaagsan ka gaaray aan dooneynina qofka walaalkood ah in ay garab qabtaan ama mataqana ay dhahaan war aniga waxaan soo maray ee adigana maanta ma gelisid ee ka soo bax taasi waxa la doonayaa qofka bini'aadamka in nolosha hadii adiga ay kugu adkeed oo aad dib aad ka soo martay in qofka kalena isagana aad ka caawiso.